السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحابتي دخالي قاعد على وائد سلامي من الباء دوني دافية كجوكتان ومركلة إيولاشي نصر عبتي دونا وإذين ودون مقالك الله عصب إن ما توكد ويا مقالك عن مقالة ظهر أول عدكي بسامق الاجتماعات أنا إركوسين وجي كذا أحتاجن سو مقال ير أو حاربة أقوان إن شاء الله إنا سو قابي مقال قابن إذين دوبو مقالك سوحا سمينا يا كفي قبوب إيه كافيه ام كوبشين او حاكي جتين كليل ايه ميد وحاي سمينا يا قبو او اسد ايه سو اسم سعد وناكس ان شاء الله الى سعد وصحابتي دوغ هورين انت موقالك قدو قلي محارة وانا اذن كعد صدو انا سبسكراب سارتان جنالك سوبتو استحبقلو كي يا ربنا دوان انا قارن ان شاء الله سو سبسكراب كي يالي بقيلين اصحابتي اننا ان شاء الله لشير قريا اسي جنالك اصوب بوقضان او اصوب بيران وانا مهتسنتهين هادان وحاسيو قدو قلايا سمينت موقالك iyo qaabka u sameyn doono acid coffee-gan ee meesha waxa igu diyaarsan oo ku heesta ee taa u jeedaan Nescafe waaye oo Nescafe dhalada ku jiro ama midka bacda ku jiro midka doontid oo heli kartid aad isticmaali karta qasab ma aha midkan inaad heesatid mafhanteen midka bacbacda oo yararka xataa soo gadan karta daareer kafee ahayn laakiin aan moral ba kafee isticmaala that's why midka dhalada aad u heesta ee sidoo kale meesha waxa igu jiro sonkor سكرت إذا دم ودي استعمالها يحد بوحي كحرن تهاي إن أنت أسميني ست قياس تضد كأرب تدي إنه أسمي ست إن أنا حارة بس هالقب وكل يا روا إن أسمي ستم فهمتين مركا وح بدن سميني ست قياس دو بتصنيسا مركا هالقف مركا عمل أسميني ست روا إن إذا لو ذا القياس تأيه ما أنت إن هاد كل يا سمي سنايو إن هالقا ضو سنكر إي وحيار أقدره بكوز كفيك زايد وقرار ويا مو مركا هالقا ضو ina igu yaraataa ka baqa sokorta waxa ku soo aray hal qaado oo waxa ku daray in Nescafe-ga ah asagana hal qaado buuxda ka dhigay ee waxa ku soo daraya biyo kulul mujadin biyo si kulul zaa'id u qiiyo yuma dareemaysana rajena marka waxa rabaa in aan safiican isku walaaqo biyihi kulula ee biyaha kulul wax badan kuma shubaysid wax yar ku shubaysaa biyihi kulula iyo Nescafe-gi iyo sidoo kale to ee waxa la dhigi jiray sonkorti qaadada u qaadanaysa fiicana u walaaqaysa inay xaal ruwa ilaa sokorta ay ka dhalaasho cabaar inaa walaaqdid soo hadaa rabtid inaa lawa qof sameysid waxaa ka dhigay lawa qaado sonkor ah lawa qaado kafee ah iyo waxaa ka dhigaysaa lawa koob oo caana ah fahanteen laakiin maadaama ani hadda keligii aan sameysanayo oo hal koob aan ka rabo halkaas koob aan qiyaasta ay idin la wadaagaya saa idin sheego waa mar walba waxa kale oo ku darsanayaa hal koob oo caana ah biyihi iyo sokorta waxaan isku soo walaaq mujeedino hal koob oo caana ah caanan biyo qaw ayaa ku qasay soo caani marka ku soo daray hadana waxa ku walaaqayaa caanihi cabaar yar ku walaaqayaa si ay si fiican isku dhex galaan isku walaaqmaan een caanahan biyo caadi isku qasay adaartid biyo oo xoogaa yar qaw oo barf yar aad ku darta aad ku qasi kartaa maadaama anaga waxa asameysan in acid coffee iyo aysad kafee u yahay soo waa ka saadirtaan maasha allah ma kas fiican isku walaaqay hada aan gadaala barf ugu daraa maadaama caanaha barf aysan lahayn hadaa waa barf fiican oo badan inaa ku daro barfaas oo jijabiyay aweelkaas igu jiro dan waa ku soo darayaa barfka inta aad jeceshaa barf ku daray ama ku badi ama ku yareey waxaa ku dhahay muqaal dheer ma muqaal kamin ku caajisi doontiin wax yaroo simbal ah waaye waxaa ku dhahay maasha allah alaabtan hadaa bartida kaliska argwaya ku dhahay mar walba waa sameysanaysa aka sa barf intaas ilaa ku buuxsan barfan ku soo daraaye okay en kadibna daboolkiisa dhakab ku siinaya en maxaa la dhigi jiray koobka arab inaa ku cabo kadibna istroogi aa ku cabi lahaa soo suraaya waxaa waa bisha in la cabalay ma dhinno ya barfka xaraw cabaar yar nas fiican u walaaq because markuu xiran yahay ma ii walaaqmaayo barafkii asaga cabaar yar isku walaaqaas uu safiican qabow qatar iyuu noqdo mafahanteen oo jeedin ma barafka safiican arwaa inuu isku dhexgalaan because hadhowtii kor uu barafka soo maraayaa barafka ma dhexgalaayo qaybta kor dhanna baraf noqonaysa hoos kuleel u ahaana marka cabaar marka isku walaaqa kadib baa xiray ada waxaa waa qaadanayaa mafahanteen kafeegeyga qabowga ahaa qolka fadhiga la aadayaa jabid ganaar waa inuu ku soo cabo sayidin daa meeshaana taleefan la juqeyno yaa taleefanka iska bashaalo yaa inteeda kale dhaga iigu jiro airphone iigu jiro ismahaana la hadlo yaa mafahanteen ii sheekeynayso
waxa ku dhaa mobeelkan horanka si juqin way ana hadii hadlay xataa taleefanka hadlay waxa way ina waxa jeclahay wax leh fiiriyo Instagram ku fariimaha aga jawaabo Snapchat kabarba meel aan juqina galwaya soo asxaabteyda kafeegina waa kasaaya ku dhaa masha Allah soo qabow kaaliska arag eh ayaamahan macabeeni sokor wax leh waa dhan waa iski ilaalinaa laakiin halkoo mar waa la xadi karaa dhib ma laha dhaayada sameynaya because miisaan dhibso ku jira waa saacadeen waa fahanteen marka waa ogaa walaa bilaa mar walba noo soo weydiisay waxa ay dhaadeen nasr noo soo gali cuntooyinka isku caateysid haddana ma aqaani lazy aan noqdo intaan waa iska yaabanahay culeysa iga saaran walaa ina muqaal duubadan soo insha Allah isuga waa idiin soo gelin doonaa ii dulqaata bliis saxaabteyda meeshaan aad daldal mooya u jeediin bahalkiin waa caboya oo igu socdaaya ku dhaa kaaliska arag runti aad u macaan badeen fahanteen goor aad dhameystay aqoon waaye sheeka ku jira waxaa waaye asagina waa caboya maasha allah sameysta tijaabiya dhadhankiisa arka waa ka heli doontiin waa hubaa inaad ka helaysiin insha allah muuqaal badan idin soo sameyn doonaa waa idin jeclahay meelba joogtaan waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku noolaada asxaabteyda jeclahay.